السلام عليكم وحو الله سبحانه وتعالى منافقين تا اوغا هادلي دور ميلود او قران كيسا كميد اه وحونا كتل مامي ان اي يهين عدوغا او قدران او قنا لبكا بدن اسلام كا ايو مسلمين تا بل سوى حاجيري هل نين او نبي صلى الله عليه وسلم كم مغعابي مدح نفاقة ايو هقاميه منافقين تا كاسو أها نين لأورانجيري عبد الله ابن أبي ابن سلول محي أهيد نين كان قصة ديسا محو نبي صلى الله عليه وسلم أقوم مقعابي مدح منافق نمدا سدوس كدن تي وحان موقال كان قده سيدين كوكسو قد بن دونا وحيا به أو منافقا لعين كأه كسمي يي نبي صلى الله عليه وسلم إيو مسلمين تا إيو سيدي أو كخياني kadibna waxaan idin kaga warrami doonaa wixii uu nabigu sallallahu alayhi wa sallam ku sameeyay markii uu dhintay daawasho wacan balse ka hor inta aanan bilaabin haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad ino dhiirro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga waxaa xilligii nabiga sallallahu alayhi wa sallam soo shaac baxay tiro dad ah oo ka mid ahaa munaafiqiinta kuwaasoo dhexgalay muslimiinta oo sheegtay in ay islaameen oo ay ateecsan yihiin alle iyo rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam midkii ugu weynaa munaafiqiintaas oo hogaamiyahana u ahaa ayaa wuxuu ahaa nin lagu magacaabi jiray cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluul kaasoo lagu tiriyo in uu yahay munaafiqii ugu weynaa uguna caansanaa taariikhda islaamka ilaa iyo xilligan la joogo waxayna sababta uu nacaybka u qabay islaamka ka soo bilaabatay ka hor hijradii rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa madiinatul munawwara ka jiray dagaallo sokeeye oo u dhexeeyey qabaa'ilada kala ah aws iyo khasraj wuxuuna dagaalkaas ku dhammaaday is-afgarasho dhex martay labada dhinac halkaasoo khilaafka lagu dhammeeyey oo cabdullaahi ibnu saluulna loo magacaabay in uu noqdo magaalada madiino xaakimkeeda balse markii uu islaamku madiina soo degay oo uu rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam u soo hijrooday ayay dadkii reer madiino ahaa intooda badan waxay raaceen rasuulka sallallahu calayhi wasallam rasuulka ayaana hogaamiye u noqday sallallahu calayhi wasallam halkaas ayuuna cabdullaahi ibnu saluul ku waayay gacan ku hayntii magaalada madiino markaas ayuu bilaabay in uu xaqiro nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta wuuna la soo daahay sheegashadiisa iimaanka markii uu sheeganayayna waxay ka ahayd dhagar iyo khiyaano kadib markii muslimiintu ay ku guulaysteen dagaalkii badar cabdullaahi ayaa ogaaday in ay yihiin awood xoog badan oo madiina ka jirta wuxuuna ka maarmi waayey in uu islaamnimada sheegto iyo in uu raacsan yahay nabiga sallallahu calayhi wasallam markaas ayay islaamnimadooda iclaamiyeen isaga iyo saaxiibadiisa balse qalbiyadooda waxaa ka buuxay nacayb iyo xiqdi ay u qabeen muslimiinta wuxuu qofku isweydiin karaa muxuu cabdullaahi ibnu ubay sameeyey oo uu nabigu sallallahu calayhi wasallam ugu magacaabay madaxa nifaaqa iyo hogaamiyihii munaafiqiinta xaqiiqada dhabta ah ee sababtay arrintaas ayaa waxay tahay wuxuu cabdullaahi ibnu ubay mar walba uu jaanis u helo isku dayi jiray in uu fitno iyo khilaaf dhex dhigo muslimiinta xitaa wuxuu meelka dhac ku sameeyey xaasaskii nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuuna isku dayey in uu fitno dhex dhigo nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo ummuna caaisha radiyallahu canha wa can abiiha haddaan si faahfaahsan u dhexgalno waxyaabihii dhacay kadib islaamnimadiisii beenta ahayd wuxuu cabdullaahi istaagi jiray salaadda jimcaha kadib kadib markii uu nabigu sallallahu calayhi wasallam jeediyo khudbadiisa markaas buu qoomkiisa islaamka iyo jihaadka ugu yeeri jiray isagoo iska dhigaya in uu alle iyo rasuulkiisa u gargaarayo balse xaqiiqadu waxay ahayd wuxuu ka cabsi qabay in muslimiintu ay u baxaan dagaalka uxud maxaa yeelay haddii ay baxaan wuxuu ku qasbanaanayaa in uu raaco oo uu la jihaad tago
ويهدي كله وحافش الميسة أرنك منافق نمديسة إيو خيانة ديسة. وحنا الله سبحانه وتعالى قدري إن مسلمين تو أي أبحان دقالكي أحد عبد الله بن أبي يساحب ديسي منافقين تأهان وحيكو قصبنادين إن أي لبحان مسلمين تا مالكي أحد تردى قود أي عيدان كمسلمين تا وحي أهايين كنن وحانا كل حجري سدح بقل أونين أو كمد أها منافقين تيرع سنيد عبد الله بن أبي مركي او دقالكو كلولا دي أيو منافقا ساحب ديسا كو أمري إن أي دب او قرتان أو أي مدينو كلابتان سيداس أيونا عيدان كي مسلمين تكوا يي سدح ميلودو ميل كمد أهايد عيدان كيسا تاسو سامين كل هيد خسارة دي يجبكي أي مالنكي أحد كلا كل ميل مشركين تا مالنكا سوحي كدن بيينا منافقين تي مقعي دودا أي عان كان نقدي مسلمين تا دح دودا وحيا به كلا أي حما أي وعبد الله ابن أبي سميي كواس أو ألا سبحانه وتعالى كشيغي لبا آي دود أو قرآن كمد أه أي وحي أهيد وحي أسميي دقالكي بني مصطلق مركي أي دوت لحمرتي لبنن أو ككلا ترسانا مهاجرين تا إيو أنسار تا عبد الله أي إساغو تاسك فائدي سنية إسكود ديي إن أفتنو كتلح أبورو مهاجرين تا إيو أنسار تا مركاس بويري ما مهاجرين تي باسدا سميسي بلد كينا أي كسو باتين وحينا عنيان خيرات كينا وحيننا لترتميان حدنا وحي دونيان إن أي نوحد قدبان أو أي كبران وحونا دونيي إن أو عنصر يدي يو جاهل يدي ديب أصون نوليو وحونا يري لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل إساقو أولا جيدا مركان كلابانو مدينة المنورة أنصارتو وحي مغالدا كساري دونان مهاجرين تا وحو كلو يري لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا سقو أولا جيدا رسولك صلى الله عليه وسلم يو أصحاب ديسا هلو ديدو أو يانا لسين زكادا يو غير كذابا وحونا دونا يي انددكو أي لبسدان بحين تودا أو أي وغد تغان إسلامكا تاسنا وحي أهيد وحي أو عبد الله كهمنا يي وحونا الله سبحانه وتعالى لبدن قول كشيغي قرآن كيسا كريم كأهل حديسا مركي أوكهد ليي منافقين تا عمر الله كرى لنقضي مركي أمقلي الرنتان وحو يري يا رسول الله يقدى أو إيفسح منافقا أن قورتا كجوي وحو نبي صلى الله عليه وسلم كي يري إسكدى داتكو ياني كشيغي سنين محمد وحو لا يا صحاب ديسا مركاس بو عمرنا الله كرى لنقضي إسكدا يي سي مشركين تو أيسن أو أورانين نبي صلى الله عليه وسلم وحو لاين ياكوي رمي يي أي مسلمين تا دنبيجي أقوينا أي منافقان قلينا وحو أها ميل كدعي أو كسمي يي حاسسكي نبي صلى الله عليه وسلم يي إسكدا يدي أو كدونا يي إن أو كدرا الأرسنان تودا iyo dibki uu kala dhaxdhigay nabiga sallallahu alayhi wa sallam iyo qofkii dadka ooga dhawa nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu xaaskiisa Aisha Allah ka raali noqday ku eedeeyay in ay faaxisho la sameysay mid ka mid ah saxaabada kaasoo ahaa Safwan ibn Mu'til balse Alle ayaa hoojiyay subhanahu wa ta'ala wuxuuna bari ahaanshaheeda Qur'aanka ugu soo dejiyay toddobada samaawadood korkooda منافقان قبي قيسوبا وحو أها مدعا ديستي خيانة دا وحو نخياني ألاقي الرسول كيسا تاسو كمد أهيد وحيا به أغو حمائي أو سميي سيدو كلا وحو جاجوسي جري مسلمين تا وحو نسيره دا أغود بن جري يهود دا إيو مشركين تا إساقا إيو ساحيب دي سبا وحي إيمان جرين مجلس كي نبيغ صلى الله عليه وسلم مركاس بايد أغي سنجرين وحي أو شيغو كدبنا وحي وربحنتي سأقود بن جيرين كفارتي عدو غلاء هيد نبيغ صلى الله عليه وسلم سيداس أيونا كو كشف جيري سرها مسلمين تا يتاتي كدودا
wuxuuna u tilmaami jiray meesha ay ka jilcan yihiin oo laga soo weerari karo. Kadibna wuxuu mushrikiinta ku qancin jiray in qalbigiisu uu iyaga la jiro oo uu Islaamnimadiisa ay tahay oo keliya khiyaano uu u degay Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Alle ayaana Qur'aanka dhexdiisa inoogu tilmaamay sifadiisa oo yiri: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم. markii ay la kulmaan mu'miniinta waxay dhahaan muslimiin ayaynu nahay, markii ay shayaatiintooda oo ah mushrikiinta ay la gaar noqdaanna waxay dhahaan idinka ayaan idinla jirnaa. markaan u imaano geeridii munaafiqan wuxuu dhintay kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay xanuun aad u daran. markii uu dhintay, Cabdullaahi ibnu Ubaya waxaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimid wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, wuxuuna rasuulka sallallahu calayhi wasallam weydiistay in uu siiyo qamiiskiisa si uu ugu karfano aabbihiisa. rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam waa uu ku waafaqay wuuna siiyey qamiiskiisa. kadibna wuxuu ka dalbaday in uu ugu tukado. markaas buu rasuulku sallallahu calayhi wasallam u istaagay si uu ugu tukado. cumar ayaa istaagay oo qabtay nabiga sallallahu calayhi wasallam maradiisa oo ku yiri: yaa rasuulallah, rabbiga waa uu kaa reebay in aad ku tukato. markaas buu rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yiri: waa la ikala dooransiiyey, anaana doortay. waxaana la igu yiri: istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum. u dambi dhaaf weydii ama ha u dambi dhaaf weydiinin, xitaa haddaad 70 jeer u dambi dhaaf dalabto, alle uma dambi dhaafi doono. haddii aan ogaan lahaa inuu alle u dambi dhaafayo haddii aan in ka badan 70 jeer u dambi dhaaf dalbo, waan u ziyaadin lahaa istighfaarta. kadibna nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku tukaday, wuxuuna alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih innahum kafaruu billaahi wa rasuulih wamaatuu wahum faasiquun. weliga ha ku tukanin mid iyaga ka mid ah oo dhinta, qabrigiisana ha kor istaagin, maxaa yeelay alle iyo rasuulkiisaba waa ay beeniyeen, waxayna dhinteen iyagoo faasiqiin ah. si cad oo waadax ah ayuu alle subxaanahu wa tacaala u caddeeyey in aanan odayeyn iyo mujaamalo laga geli karin caqiidada, iyo in aysan mu'miniinta u bannaanayn in ay u dambi dhaaf weydiiyaan qof ka mid ah mushrikiinta. salaadii uu nabigu sallallahu calayhi wasallam ku tukadayna waxay ahayd naxariis uu u naxariisanayay ummaddiisa, iyo u dhimrin uu u dhimrinayay wiilkiisa oo ka mid ahaa muslimiinta dhabta ah. waxay taariikhyahanada Islaamku sheegaan in geeridii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul kadib ay dhaqdhaqaaqyadii munaafiqiinta si aad ah hoos ugu dhaceen oo qaarkood ay ka soo laabteen, halka qaar kalena ay ku sii adkaysteen kufrigooda. wuxuuna munaafiqan dhalay hal wiil, kaas oo uu sidoo kale ku magacaabay Cabdullaahi, wuxuuna ahaa mu'min dhab ah. wuxuuna ka mid ahaa raggii saxaabada ugu fadli badnaa, weliba uu nabigu sallallahu calayhi wasallam aadka u jeclaa. wuuna ogaa in aabbihiisa uu munaafiq ahaa, wuuna ka hor imaan jiray aabbihiisa markii uu ku xadgudbayo nabiga sallallahu calayhi wasallam. markii uu aabbihiisa yiri nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo muhaajiriinta ayaa Madiino laga saarayaa, Cabdullaahi ayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam u tagay oo ku yiri: yaa rasuulallah, magaalada dhowe waa ay og tahay in uusan jirin qof aniga uga baarisan aabbihiisa. haddii aad doonto in aad disho, aniga i amar, aniga uma dulqaadan karo qof dilaya aabbahayga. kadib markii ciidanku ay Madiino soo galeen oo ay ka soo laabteen dagaalkii Bani Mustaliq, Cabdullaahi ayaa ciidanka ka soo hormaray, wuxuuna seeftiisa la istaagay albaabka laga soo galo magaalada Madiino ilaa uu aabbihiisa ka yimid si uu Madiino u soo galo. markaas buu seeftiisa soo baxsaday oo ku yiri: wallaahi ma soo galaysid ilaa uu rasuulku sallallahu calayhi wasallam kuu fasaxo.
markii uu rasuulku sallallahu calayhi wasallam u oggolaaday in uu soo galo ayuu u banneeyey oo soo geliyey: اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب ولا تجعل في قلوبنا ذرة نفاق أو شك يا أرحم الراحمين. وحان في ليا إن أتكود فايدي ستين قصدان هدي أتك فايدي ستي فضلا هاي اللوبين إن أد لايك سارتو وأد لسي وذاكتو أصحاب تاذا هدي أد نغو عسبت هاينا فضلا هاي اللوبين جنال كينا تبسكرايب سارتو سي أدنو دي رجلسو gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.